qodobka kontonaad hannaanka doorashooyinka ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waa mid ku salaysan qof qof iyo cod waxaana la soo saarayaa xeer oo baarlamaanka federaalka soo saaray halkaa lagu joogsado meeshaan faallada lagu soo qoray habka matalaada isku dheeli tiran iyo proportional representation open list close list iyo waxaasoo dhan xeerkay ku imaanayaan halkaasaa looga doodayaa maaragtay dastuurkana hadda qodob ahaan uguma jirto laakiin faallada xoogaha shaki dhalisa ee laga joojiyo taas waa qodob arrintan xildhibaankii ugu horreeyana waa sheegee hogaamiyihii hogaamiye ku xigeen waa arrin psychological psychologicalka xataa xildhibaan in dadka loo daaweeyey rabaan marka in maaragtay hogaamiye la yidhaahdo ama governor la yidhaahdo oo madaxweyne laga yimaado aada ayaan u ayiidsanahay doodayda inta kale oo ka dhima waqtiga waxaan rabaa inaan ku ururiyo qodobka 53aad farqadiisa afaraad madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxaa si toosa u dooranaya oo cod qarsoodi ah dhammaan muwaadiniinta jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ee buuxiya shuruudaha codbixinta meel kasta oo ay joogaan waxaan rabaa inaan qodobkaas aan faahfaahin ka bixiyo sideedaba annaga cilladeenna dalkeenna soomaaliya ee uu qabo ee had iyo jeer la sheego waa khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisal wasaaraha khilaafkaasuna wax iska yimid maahane waa wax oo dastuurkeenna u abuuraya weye aniga doodaydu waxa weeye inaan focus ka saarno madaxweynaha iyo ra-iisal wasaaraha in awoodahooda lagu kala cadeeyo dastuur halka hal mar significance change hal mar isbeddel weyn annaga dhan aan guuri lahayn oo presidential oo biyuur ah la wada aadi lahaa anigu waxaan qabaa in hortooda koow xitaa haddii madaxweynehii madaxweyne ku-xigeen la dhaho waxay u baahan tahay awoodaha in loo kala xadeeyo wax haddaan dadka awoodaha loo kala xadeen halkaas buu khilaafka imaanaya waa koow waa marka labaade waa sunno dabiici ah in haddii waddanku dimuqraadiya in la iskhilaafo waddanka markii uu hal nin haysto oo milatariyo awood ku haysto ayaa la oran karaa khilaaf ma jiro hadda 21-kii sano ma khilaaf badanaa jiray kii qaaliyaba waa la dilay maxay adeysi loo qaadi jiray samadiido tiirkaa la geynaya waa simbal laakiin haddii aan rabno inaan dimuqraadi ahaano dooda waa isqabsanaynaa waa doodaynaa waa laiska hor imaanayaa wax mushkilaana ma laha adend of the day waxaa weeyaan hay-adaha dastuurigaa lagu kala baxaya waxaan tusaaleyn kuu soo qaadanayaa aniga waxaan qabaa in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha habka hadda jira in awoodaha loo kala sooco baarlamaankuna wax doorto xitaa haddii aanaan taas dhibsanay oo aan ka tegayno madaxweynehii madaxweyne ku-xigeenka loo jabdaysan aan aadeyna waxaan qabaa in baarlamaanku doortaan laakiin baarlamaanku ay soo doortaan shacab sababtaan u leeyahana waa sheegaya waa midda koowaade hadda waxaan la soconaa dalkan waxyaabihii ka dhacay hadda dowladdan dowladdii ka horreysay xildhibaano golahan ka tirsan shacabka ayaa la yidhi xasaanadaha laga soo qaaday keliya inay dowladda ka ra-yi doonaayeen yaana dhahaya madaxweynihii ay doorteena aa ka shaqaynaya xildhibaan hore wasiir hore aa gurigiisa la weeraray ilmihii waardiyeenaya lagu laayay isagii lagu dhaawacay intaasoo shidaal loo geysay yaa u geysanaya madaxweyne ee baarlamaan doorteen wey isagii markii maxkamadda la geeyey oo qaadigii yidhi waxba waa lagugu waayey ee fasaxata qaadigii xilkaa laga qaaday waxaa kaloo la ii sheegay ma hube laysankii garsooranimada xataa in laga cishay madaxweynaha samaynayaa weye madaxweyne ay baarlamaankan doorteen weye bal u fiirso madaxweyne ay shacab doorteen oo shacabaan accountable u ah dhahaya baarlamaankanba aan aqoonsan doonin kii asaga soo doortooba intaasuu tacadiya ku sameeyey maxaa ka imaan kara madaxweynahaas dalkan nin jeclaysi yaanaan ku dhisin aniga waxaan aaminsanahay madaxweynaha markaan runta u sheegayo
oo waxa dalkan danta u ah aan u sheegayo markaas aan u heelinaya laakiin durbaan hadaan u tumayo oo aan iskala xadroobo haddowtina inta wadadu socoto ay irida ka soo xiran ee derbiga lagu tago waxa ogaanaysaan golaha waa laga tagayaa rag kalaana ka talinayo arintaas iyada markii dhaqaaq weys waa koob nidaamkan oo presidentialka oo ay dooranayaan dadka shacabka madaxweynuhu dooranayaan ciladaha uu leeyahay waxaa ka mid a waa laisku qabsadaa natiijadiisa yaa noo daaweynaya haddaan natiijadiisa isku qabsan kenya ugu dambeysay maxkamaddaa kala saartay maxkamadda saar ma leenaa maxkamadda wax noo kala saari kara waaba la ceyrinaa qaadigiiyaaba inta cilka laga qaado alaysanka xataa laga ceshanayaa ma nagu filayin beri inayna kala dhiciyaan maxkamadaha aan leenna haddaan isku qabsanno doorashada nooma filin maraykanka oo waddanka wall superpower ah madaxweynihiisii kan kii ka horreeyey rid election doorashadii waa laga dhacay uu yidhi dadkii yaaca capital hillay galeen inta artaal isqabsaday march 6 laakiin dal qaangaara oo siyaasadiisu adag yihiin weeye codka laga soo duba waxaa ka mid ah soo la hadlay state governor oo dhahaya 11,000 codaan u baahanay igu dar oo leeyahay sharcigu ma ogola laakiin annaga mid isagu oo keensada madaxweynuhu oo state jooga hadduu yidhaha 11,000 igu dar maana 200 ugu daraya ha ille qaangaar uma ihin uma bislin war dalkan middeeda kale doorashada markii laa madaxweyne shacabaa dooranayo sensitivity leeda laakiin markii xildhibaanada ay dadka soo doortaan qof walba deegaankiisii buu aadayaaye oo laisku yimaado ha doortaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen madaxweyne ha doortaan ra-iisul wasaare ha la keeno kii hore sidoo ahaa ha joogto laakiin arrinta ah in sidaa lagu sii daayo waxay noo keenaysaa dhib fara badan waxaa kaloo xusid mudan somalilan xildhibaanadeeda ayaa madaxweynaha wax ka doortay sidaasay madaxweynuhu jamhuuriyadda soomaaliya madaxweyne ugu yahay haddii la yidhaha shacaba wax dooranaya madaxweynaha dooranayaan xaggey ku arkayaan shacabka somalilan madaxweynaha la dooranayo ma soo buu diyaarado maan kusoo qaadaynaa ilaa ma tegi karnee laakiin markii mahdi guuleed oo la doortay oo madaxweynaha doortay is fine wax mushkilaa kuma jirto sidaasuu uga mid yahay somalilan legitimacy ugu haysanaa anigu waxaan qabaa walaalayaalow in aan doodaan si fiican u lafagurno dalka madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen hadduu aadayo iyo haddii madaxweyne iyo ra-iisul wasaare uu aadayo intaba waa inay labadan golo doorto waxaa intaas dheer dadkeenna waa ogtihiin qabiil iyo kala tag tiro badana ku jira heerka literacy-goodii aqoontooda waa fahamsantihiin war social media kuwii ka qaylinayay ee qabiilada kicinayay ee sida qaata daran u hadlayay baa intay yimaadeen dalka kumanaan usoo baxeen ujeedada usoo baxeen yaa sheegi kara dadkeenna fahamkaas maba lahaba ha sidaas daraaddeed dadkeennu dadkay doortaanaa la rabaa qofka manaasibka inay u doortaan heerkooda aqooneed heerkooda maaragtay ee doorashooyinka waxaasoo dhan uma bisla anugu marka waxaan soo jeedinayaa qodobka ugu muhiimsan unu istaagana ah in qofka dalkan hogaanka ka noqonaya qaabkau rabo ha noqdee in baarlamaanka labadiisa aqal ay doortaan waa mahadsantihiin abka dahabalas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya ablikeeshinka dahabalas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.